waxaan rabaa bis inaan hambalyeeyo bangiga dhexe ee Soomaaliya oo ka soo baxay caasimadii iyo xaruntii dowladda federaalka ah ee bilaabay inuu u adeego dowlad goboleedada dalkaani maadaama uu federaal noqday bangiga dhexe xarumo badan iyo branches badan kuma lahaan jirin dalka intiisa kale bangiga ganacsiga ee kaydka Soomaaliyeed ayaa ka shaqeyn jiray gobollada iyo degmooyinka qaarkood iyo laakiin bangiga dhexe xarunta muqdisho iyo habeynta arrimaha national muxuu ahaay monetary system iskeedii waxa uu ka shaqeyn jiray laakiin duruftu way isbedeshay hadda dalkii nidaamka federaalka ka dhaqangalay in marka adeegii muqdishihii la soo dhaweeyo oo dadka loo soo dhaweeyo meelaha maxaa ku yiraahdo waa xarumaha ayaa muxuu ahaayaa siyaasadda cusub iyo nidaamka federaalkuba ay la farayaan marka waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa bangiga dhexe horumarka uu sameeyey sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dowladda galmudug ee ku guuleysatay iyadu in ay fududeyso oo ay noqoto dowladdii ugu horreeyay dowlad goboleedka ugu horreeyey ee branchiga bangiga dhexe laga furo runtii iskama imaan bangiga dhexena ma kala jeclaa dowlad goboleedyada dalka ee meeshii ay amuurtiisu ka fududahay dadkii wada shaqeyn u muujiyay dadkii maxaanku iraahday unbaa ay ku soo hormartaa meelaha qaarkood inkastoo ciriiryaal badan ay ka jiraan haddana dowladda galmudug waxaan ku hambalyeynayaa aanan ku bogaadinayaa ku dhiirigelinayaa furfurnaanta iyo soo dhaweynta iyo howl dowladeed ha loo dhaqaaqa haddii la yiraah arrimaha federaalka iyo arrimaha dowladda dhexe iyo arrimaha qaranka sida ay qaybtooda inay u qaataan mar walba ay ugu taagan yihiin laanta bangiga dhexe ee laga furay magaalada dhuusamareeb horumarka galmudug inay wax weyn kusoo kordhin doonto fududayn doonto habka yacni dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda iyo maxaan ku yiraahdaa arrimaha fiscaalka inay aada iyo aada uga fududayn doonto halkan oo ay u sahli doonto ugu yaraan waa inta ugu yar lacagtii xamar inta lagu shubo xamar laga soo haddana bedele bangi muxuu ahay ganacsiga looba bedele ee bangi uu ka waxeeyo inay xamar u baahnaan inuu halkan ay u taalo lacagtooda immediately markay systemka soo gashaba inay halkan u taalo oo ay access ama ay u dhow yihiin waqti kasta ay isticmaali karaan halkii maalmo kale ay qaadan lahayd ama usbuucyo ama marka qaarkood in xagga xamar laga soo fududeeyo intaas kadib mar kale waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dadka reer galmudug iyo dowladdooda hoggaankooda sida ay ugu heelan yihiin in dalka laga xoreeyo khawaarijta meelaha yaryarka oo dowlad goboleedkan galmudug ka tirsan ay ku hareen iyo dalka intiisa kaleba fayska koowaad la dagaalanka khawaarijta waa gabagabow marayaa galmudugna meeshii albaabkii lasoo xirayay meeshii u dambeyso albaabka laga soo oodayaa iyaduna inay noqotana waa fursad kale oo taariikhi ah iyadana insha allahu wayna noqonaysaa haddii aa la yiraah waxaan rabaa halkan uga jeedinayaa baaq dhammaan dowlad goboleedyada iyo shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qodobka koowaad horta inay u istaagaan xoreynta dalka oo wax walba miftaax u ah dalka in khawaarijta laga xoreeyo oo dal madax bannaan oo khawaarijta ka madax bannaan oo dowladdiisa dhexe iyo dowladooda dhexe iyo dowladahooda muxuu ahay degaaneed keer degaaneed ee dowlad goboleedyadu ay ka fiiri la xisaabtamaan markaas hadda cudurdaar yaraa la haystaa in lagu gabado waxaa le meeshii khawaarijtii haysateen managa wax gaarsiin karnaa la yiraah haddii laakiin shacabka soomaaliyeedow aada khawaarijta iska saartaan cudurdaar heli mayso dowlad goboleedkan cudurdaar helima dowladda dhexena heli mayso oo sabab uga gaari waayo adeegyadii ay u baahnaayeen dadkaas intii mar walba la kari karo oo mar walba la gaari karo laakiin sida hadda degaanadan oo aan muxuu ahay muddo muxuu ahay 10 sano ah aan iskuul laga furin laga dhiganin oo aan dugsi qur-aan laga dhiganin oo muxuu ahay bar caafimaad oo caruurta lagu tallaalo aan lahayn oo hooyada muxuu ahay xaamilada meel ay ku umusho aan lahayn oo biyo nadiif oo lacaba aan lahayn qaarkood ay barkado iyo biyo lasoo dhaamiyey iyo ay muxuu ahay waxaasi waa nolol qadiima oo aad iyo aad aanay fursadana duruufta nimankan khawaarijta ay abuureen aa nabaday mooyaane nama badin ilaahay nama badin oo dal nimca iyo khayr iyo wanaag ayuuna dejiyey dalkeena nama badin oo aba khayraadkaas iyo wanaaggaas aan sheegayna uu leeyahay khawaarijta ayaa nabaday oo ay sababta u tahayna annaga dadkeena
maanta waan aragnay dadku markay dhahan maya mayadaas dadku yiraadeen inay ku soo dhamaanayso oo cid cid dhaafi karta aan jirin sharay hadii dawlad dib badan dalkan ay timid dadka maya yiri maanta khawaarijtaas argagaxa iyo cabsigelinta iyo gumaadka ku haysa dadkii maya yiri marka dadku had fahmeen dadka Soomaaliyeed marka soo joogan awooda ay leeyihiin إذا الشعب يوم أراد الحياة سو ما هي محوهاي شعر محوهاي نكي عرب كاي أوتري يعني هداد قوان قارتو ضدكو هداي قوان قاران ما فرق قف قف ما ضدكو هداي انت تشدار قوان قاران أو أي يرادان دبكا اسكا قادم والله بعد دبكا سينو قادم يو هدي أي قوان قاران أي هدانا كو قاران وناقاس أن قارنو أن هيكسنن والله بعد إنا محانكو راداي هيكسن يان أي قاريان حاربنا dadka reer galmudug ee eeda badan ay qabaan oo taariikhdi dhaweyd ma tii hore qadiimkeed tii hore qadiimkeed xurriyadoon iyo dawlad dhisid iyo magac hore waa u leeyeen laakiin taariikhdi dambo dhaweydna eeda kale qabaan ayagu suba haystaan laakiin dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah waxaan rajaynaynaa ammaan badanna inaad muxuu ahay kasbataan oo aad dhammaystirtaan wax yarka ee khawaarijta dalka ku haray walaalaha kale Soomaaliyeed ee deegaanadooda wali ay ku harsan yihiin hadba inta aad kartaan iyo inta ayagu idinka codsadaan inaad garab siisaan oo garab istaagtaan oo maxaan ku yiraahdaa dalkii khawaarijta laga xoreeyo mar kale waxaan bogaadinayaa hambalyeynayaa hoggaanka gudoomiyaha gudoomiyaha ku-xigeenka iyo madaxda bangiga dhexe ee Soomaaliya bangiga dhexe ee Soomaaliya wuu furnaa muddo dheer wuu furnaa gaar ahaan intii haddaan kasoo qaadamo muddadii oo ku meel gaarka aan ka baxnay labadii taram hore la soo dhaafay iyo taramkan la isku daro banka dhexe waa furnaa waa shaqeynayay switch code walaa electronic transfer walaa correspondence bank walaa waa shaqeynayay laakiin haddana ma gaarin in uu soo gudbo oo soo tallaabsado oo xamar ka soo baxo oo ugu horreyntii uu samareeb yimaado oo meelihii kale ay muxuu ahay farriinta u sii jirto u sii socdo waxaan leeyahay waa horumar aad iyo aad u ballaaran oo mudan in hoggaanka bangiga dhexe lagu bogaadiyo in ay qabteen shaqo muuqata oo la taaban karo sidoo kale shaqaalaha bangiga dhexena sidoo kale ayaan leeyahay iyaguna shaqo wanaagsan qabteen intaa kabacdi hambal yar reer galmudug bangiga ilaashada muxuu ahay isticmaala muxuu ahay xoolaha maxaan ku yiraahdaa sanduuqyada iyo dhulka meelaha ku duugan laga soo bixiyo dowladdu muxuu ahay meelaha qaarkood lacagaha ugu xareysan ama meel u jira ha ka keensatay halkaan maadaama bangiga dhexe uun halkaan oolin waa hubaa in bangiyada private-ka iyo xawaaladaha iyo meelo kale dowladda galmudug xataa inay lacag u jiraan inta soo aruuriso lacagteeda agta barkinta agteeda soo dhigato si aanay bangi xamarku yaallaa kacay ama waxaasba wixiin waa lagu waayay amba loo dhihinba maxuu ahay ilaa idinka iskani ma kacayo bangi kacaya maaha dowladda soomaaliya kacday la mid tahay bangiga dhexa kacay haddii la yiraahay mana kacayso dowladda soomaaliyana hadda unbay kor usii bulaalaysa insha allah garabkiina allah galo aad iyo aada u mahadsantihiin mar kale hambalyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isbitaalka takhasusiga ah ee soomaali suudaaneed sida uu horey ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican soomaaliya ayuu u haantay quluubta bukaanada soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen